لباتن سيدة بيش جون لوضع كون سقالي توانكا رئيس الوزراء حكومة الفدرال كالصوماليا مدنى حسن علي خيره هي مدحوينها دول القبلات كقل مدوك مدنى أحمد وعالقيا اللحاف أيا وضع هذا اللو الرمو مردل أه كوية شيء مقالة عدادو مالنتي خميستة تاريخ دو كوبا قنيت تضبية لباتن كجون لوضع كون سيدة توانكا رئيس الوزراء هي مدحوينها أيا كوضع هذا اللي قضب مهم أه oo la xiriira arrimaha dib u heshiisiinta doorashooyinka galmudug iyo sidii loo dhameyn lahaa kala aragti duwanaanshaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka galmudug falanqeyn iyo wada tashi dheer kadib waxaa la isla meel dhigay qodobada hoos ku xusan kow madaxdu waxay si wada jir ah u bogaadiyeen soo dhaweyntii diiraneed ee 26 Juun 2019 loogu sameeyey ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya مدن حسن علي خير مقالة عدادو لابو مدحوين حاف رئيس الوزارة خير أي وحي إسلقرتين إن لدجيو قيد السعودك إيا هنان كدبو هشيسينتا إيا دورشوين كسلو هلو قل مدوك مديسن سدح إن دولت قبلاتك قل مدوك أي غادتو كالن تيدا كغا آدن الرماه دبو هشيسينتا iyo doorashooyinka iyada oo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya number 4 si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda waa in ay heedaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka galmudug ay si buuxda uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb 5 in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada galmudug dhammaad wabillaahi towfiiq